السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن محمد دقنة من مقرن جروب ما شاء الله تبارك الله صوت وادة صوت وادة absolutely. Okay. Sorry مسجي وحياه صوت عاير على هذا صوت وادة ولا ريال كل جينا وحي ومدة صومالية جعل وحي أو قلبي جودة وناقة كجرة وحي أو خيرك إيه بركة إيه بريرينتا إيه بشبشتا كفرحة ومدة صومالية سو قادة وحي عدوه ومدة صومالية نعب أو خيرك إيه بركة إيه بشبشتا إلى رينتا دي بي سنة ها إسكبحان ولا ريال صوت وادة نبات إيه نرال إلهي محايا دين هنو بركيو إلهي أمد الصومالية أسكو كانوا إلهي أمد الصومالية عن توضا هكذلك تهج عن هلأ وإسراع سن ووحي جوي سنة جو أيهين وحي حرتنا حريهين إلهي كذلك إن شاء الله نبض إيه نقول ما شاء الله ما قاعد أبو طابة ما شاء الله سورة وهذا سورة وهذا كلهين ما شاء الله كل جين وله وأجن سلامي سلامة إسلام كعليكم السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مال والبو أجبتها إلهي خير أجن سي إلهي نحن نوشة إيه عمرك إيه شقضة إيه حوجة إيه مالك إلهي دي بركة إن شاء الله وحا ماشا جرى ولا ريال ضد هرت وحاربة إن أتعسي إيه أنتي قرحية دا صوت على أيامها وإذا كم قناع جرى لهذا شقاء إيه هول بعد جبت سمر كيا الوجرة سمر كون وقت بلو عرا ودن كان اللي برف كي مركي لجوج وحواي إن أد لو مش شقاي كلامك سمر كوا إن أد أد لو شقاي محاجة فاميلي جانا سوجاي إن وحاجة ولا ريال هرت ومدى الصومالية انتي كل ما تقرح يد إلهي إلهي وحاول رجال الجنة الفردوس هجيو كعن كحق درم بعد الشيء والد كودة إيه أهل كودة إيه حاسس كودة إيه إني من كودة إيه كل وحي قرابة دود أنا يدا ما حد إن صبر إيمان إلهي كسيو عيال كودة إلهي هلا كوريو إلهي نم حد خير هو بدله إلهي نم جنة الفردوس كورابي مع النبيين وصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا إن شاء الله وحاك لو جرى ولا ريال انتي داوع عن نقطتين واركتان ان ما هرت الهي كسوك ان دولدين اي داداليسو اي ميل كستو ان لتعاليسو اي جينايان ان اسبتالادي او ودنك الودا وينا ان لغو صبوقنا ديق لو شباي وحي داوع حم جرانا بنانك ودامدا وهر صهر مرايسي تركيق اي اماراتك اي قطر اي لو قاضايو ان مركي ما شاء الله دولدين ما داداليسا لكن وحا ميشا جرى ولا ريال ضد وما انت عبد السلام جنتلمان انت صوعين رهايان مدح وينها ان امتي كرتد انفتيشن كمسعوتد قبيل امسعوتد ان هورتا تاهرت واكح واكح اد اياد باوحونا هاي وحانا هوبا ان شاء الله بإذن الله ان عبد السلام جنتلمان مدح وينها ان شرفت الله بروسلس وكلوكو ميدونو وورفي عنا اوغي دونو وارفي عنا ككيني دونو كل وناكسن إيه وقتفي عن أولاق هذا دون إن شاء الله وحي نقاق هذه كرام ملاها مدني ما قرن وحي أتاقنت هاي دفاع قرن لماذا داد بدنا أسو قلدان إنا أنك فرماجو إيا خير إنا نوش أشقين أو ما إيقا محيد أفهيين أنا هاي أما إيقا وكيل كان هاي فرماجي خير لبنو إلهي هرت نوصو دريواي أو خير ودان أو شقين آيان أو ددال آيان dad waxay u baahan yihiin la shaqeeyo oo la dadaalo oo wax la qabta iyo u baahan yihiin laba nin adduunka dhama sameey karaan marka ilaahay umada Soomaaliyeed waxa ilaada maamooyinka Soomaaliyeed iyo in odayaasha Soomaaliyeed iyo sheekiyada iyo culumada way duceynayaan marka soo ilaahay dawlad fiican oo caadil oo xaq ilaahay noo dhalato ilaahay dawlad noo dhalato ilaahay noo dawlad ay jireen laakiin waxay iloobi jireen ilaahay dadka noo hagaaji إلهو دين تقلب جانكو أتكى إلهو إيمان كان أتكى إني كده عيسان أي إله بجرين ما حد على مركة إلهي ونو امتحان الدولة وناكسن ونسيء واقصاه ليه إن الدولة واحدة صدا أم ليسان there you go امتحان واي واقع الدولة دي واتصا أو في ندوة إذا أنت ماذا go ahead هذا وحكي قبكرتان امتحان كنا يستوى مركب وحوية هاي داد كيبا دين تي قلبي ودو كجورين داد كيبا إيمان قلبي ودو كجورين داد كيبا النظام يحشوت قلبي ودو كتاكي داد كيبا بحالة إسكان نقضيو توق دلائم اوغيه وحفا إيدا له ومدى الصوماليات ودرنيمة كجورتو أو كرامة كجورتو أو شرف كجورتو أو ما انت ومدى الصوماليات رب مثلا ميل والباب مبجر طبع قصارة تاقنا هاي لبننا بس نو والبا oo sumcadan iyo sharafteen raba in soo celiyaan wax kale na kulayna waxay noqday wax qas lagu qasaaray oo aslanba kabahooda iyaga kala qiimo ay isku ka aheen marka
waxa loo baahanyahay marka walaalayaal dadkaas camal oo xumaatada ka shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda inay kala dhexgalaan rabaan, sidii Mr. Cabdisalaam Gentleman, halgamaa sare, halyeega ummadda Soomaaliyeed, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka wadaninimadiisa meeshay gaarsanta walaalayaal, Ilaahay iyo Rasuulkiisa ayaa qalbigiisa taskiya wax la yiraahdo ama hufnaan ku samayn kara. Annaga qof ma taskiya kuma samayn karno, laakiin Ilaahay waxaa ka ognahay annaga ummad asaga waxaa ka ognahay, intaa ka ognahay oo indhaheena iyo qalbigeena iyo ay arageena iyo maqalkeena oo markasta qabtaan waa inuu wadani dhab ah yahay oo mabdiciisa yahay Soomaali inay mid tahay, qarannimada inuu difaacayo. Waxay midnimo qaran u taagantaas waa midnimo qaran baan la yiraahdaa, midnimo farmaajona lama yiraahdo, midnimo kheerna lama yiraahdo. Kheer iyo farmaajo waa jecelnahay, waa madaxdeeni, waa astaantii qaran. Kheer iyo farmaajo maanta saa u taageersanahay, berri dowlad kale markay timaadana waa taageeraynaa. Qalad day sameeyaan qaladkooda waxa la ku qaldan tihiin, laakiin waa idin taageersanaye. Wanaaga sii wada, xumaatadana joojiya. Hasbil kheer iyo farmaajo maanta wax qalad sameeyaan, dowladda saan bay ku qaldan tahay, laakiin sidaan baa loo saxi karaa dowladdeena. Laakiin markasta waa garab taaganahay dowladda Soomaaliyeed, waa waxaa naga difaacayno naad kheer iyo farmaajo, naad qabiil. Marka dadka u malaya inay kheer iyo farmaajo qabiil ku shaqeeyaan, horta iska seexda baa dhihi lahaa. Walaalayaal, barnaamijkan uu sii sheer garay, qof walbaba intuu gaarsii kara gaarsiiya, waa fariimo yar baa wadaa insha Allah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabay inaan ku wacyigeliyo oo u sheego dhibka jiro iyo meeshuu ka imaanayo, waxyaabaha ayaamahan ugu dhacay, qaraxyada iyo waxa inaan ka hadlaa rabaa insha Allah. Waqti gaaban oo koobanna waa haystaa insha Allah, noo sii sheer garay insha Allah. Marka walaalayaal, Cabdisalaam Gentleman insha Allah waxaa leenahay dadka hor istaagi doono, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Cabdisalaam Gentleman waa i maqlaysaa walaal, wixii ku hor istaaga oo madaxda iyo adiga ku hor istaaga walaal, magacyadooda noo soo gudbi, dagaalka ku qaadna, wallaahi billaahi xarbiga naga dhex dhaco, gacan iyo hadal iyo meel kasta iskugu tagaysaa wallaahi billaahi. Haddii musuqmaasuq iyo ciyaalo suuqnimo iyo tuuganimo iyo sharaf dhac a meesha madaxweynaha hortiisa la timaadaan oo nin muwaadin ahoo madaxweynaha inuu la kulmo u yimid aad ka celisaan, wallaahi oo billaahi, ama wasiir ahaaw, ama safiir ahaaw, ama xil dhibaan ahaaw, ama maxeed wax xaarifid ahaaw, wallaahi oo billahi tala, magacyadaada naloo soo gudbinaa meel kastoo aragtana Soomaaliya oo dhan aa ku inkaari doonto. Ninka message buu noo wadaa, midnimo qaran dhan buu mathalaa, ummadda Soomaaliyeed oo midnimo qaran taageersan ana codkooda buu ku hadlayaa. Dowladda waxyaabaha xataa oo lagu qilaalaysu oo la rabo in laga ogaado, la rabo waxyaaba in laga hubsado, waxyaaba xasaasi ah buu rabaa inuu la fadhiisto, inuu la wareysto, inuu u gudbiyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto, inay madaxweynaha ay taageeraan, ay dhiirigeliyaan, ee waxyaabaha kale laga sugaa in loo sheega loo baahan yahay. In bukaan socod iyo oday qabyaaliiste ah iyo oday danley ah inuu maanta madaxweynaha ku heerarsanaado, dad aanan danta guud ka hadlaynin, mahorta yaa u qalma waqtiga madaxweynaha? Ma dad oo naftooda bes u ordaaya, mase dadka dhan u shaqaynayo? Marka shaafi waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, waa idin salaam walaalayaal, kulligiin wixii salaa in soo qoray ilaahay khayr isii salaamullaahi, waa idin salaam, ilaahay idin barakeeyo. Sii sheer garayna program insha Allah. Marka ninkaas baa u qalma inuu waqtiga madaxweynaha la qaato. Marka waxay ugu hor istaagayaan sidii last time kheer ka dhacday camal kulankiisii, waxaa waaye dad xaasidiin ah oo bukaan socod ah oo laaluush qaata oo sharaftoodii dhanba shilinka iyo daalalka dhaafila, kabahooda iyaga laga kala qiimo aana ahayn ayaa hortaagan. Dadkaasna walaalayaal, wallaahi oo billaahi, last time waa iska dhaafnay, last time ma cambaaray, last time anaga ma hubin exactly waxa dhacay. This time haddii hadana sidaan camal ee dhacdo oo Cabdisalaam Gentleman laga hor istaaga madaxweynaha, wallaahi anoo maxamed dhaqana ah, wallaahi oo billaahi utallaa, iyo midnimo qaran group, wallaahi inaan idin dhaafayn oo meel kasto aad gashaan idin ka dabagelayno. Gacan iyo hadalba wallaahi waa idinla tagaynaa, dhiciyaar maahan anymore sheekadan. Maxaa jiro madaxweynaheena waa madaxweynaheena, nalama daba istaagnaa, haddana meel kastana run baa waxaa idinka dabagelaynaa, qaanuun inaan la tiigsano, Yurub maa tiray, Maraykan maa tiray, maxkamadaha meel kasta inaan codsi idinka geyno. Oo wallaahi oo billaahi laydin soo jeebeeya aniga balan idinkugu qaada. Ninka wadaniga ah yaa laga hor istaagay madaxweynihiisa, taas meeshaas uga baxa. Waxaa kaloo jira walaalayaal, dadka qaraxyada ku farxaayo, qarax baa Muqdisho ka dhacay oo dadayba farax u tahayba maanta. Walaalayaal, aa wax idin sheego, aniga arrinka research dheer baa kusoo sameeyey, ayaana marna waa aragtay videoyaashada ku noqotaan inaaba groupkan al-shayaadiin la dhahayo iyo waxay yihiinba iyo sida u shaqeynayaan dhanba iyo meesha ka yimid inaa soo helayba ilaa 12th century, qarniga 2-iyo-tobanaad, qarnigii 3-iyo-tobanaad, qarnigii 1-iyo-tobanaad, inay jidad jiray ay ahaayeen.
أو إيجا دم بأيهن داد فضلاً كشوبة ليرا ديننا ما مثلاً قبيلنا ما مثلاً كوبا أو نبر إينا حذين أو بحيني دادك أو بحيد إن عارض إسكوشة وقارن دوميسكا أو قبيلة دا كوهوس بونتو أو إكسكيوز إسجيجي دير كدب إيه والا قاوية إيه وانا نوكف صدا إيه مالين بعلن سوقا دا إيه مرنا أونو لف سوقا دا إيه مرنا قلب إيه حين تكا إستاق إيه مرنا أو مالي إلهي كان بانتا كو عدانيس وكو فشل ميسو دادك دابت هاگن أو إيجا أشاقين آيو أو دابت إلفلين آيو دادك دامير مالهمية وار برام براماتي برام برا إيج لهم بي يا إيجينا أوي سو إيج مليه دميا نينكا ما تدو بانكو شاك أو بري بانكو شاك أو بري دم بانكو شاك هادان ما بيحشونا ويجي قابحني مدا هبين إيمالين بان بلا سو تاقيهن أمد الصومالين بان أشاكان وردد يهو معارض لقري معارض بان مشاك معارض بان مشاك معارض نمدا إذا كقل دمبا معارض دون لاي معارض واحد يبجربو كهدلا معارض بين عد مسو ألفو معارض برابقاندا مسمايو معارض ومدى واحد يبكو هايو ربا إن لا حاليو أو أساق أما أساق حاليو أما أساق سمايو بشاكر أنا بلسكو كينا برابقاندا مسورا لسكو لدجينا الدوينيو وحكستو إن دولد الوحو مايو داس نات معارض داس قرن دوميس هالي هذا مارك ولا ريال أنك ما إلهي كينا كما كوري نمية أنا قرن دوميس بودت لقيسنو أو قرن دوميس أفك أتاقنو أو قرن دوميس أصعبنو أو قرن دوميس أهور استاقنو قرن دوميس كهانك الله يحنا وات توغو برير او برنامج سوغان رونتا واي فرحي وا توغو كوبا او قبيل كوسوس دومنا كوسوس دومناي او قبيل انغا داسانا ايرر هبل داناي رير هبل كي اي شيغناي ان درات برنامج اسك مريان رير هبل شرف بي ليهيم دد او وحاواي او عقال له دد او وحغرد له دد او مخيد ان علوم له دد او بروفيسور له دد او جن او جنتلمن او عقلي اي حكمته كبوخد له ايا كبوخان dadka oo dadkoodi intee fiiriyeen waxay leeyahay kuban sumcadii naga haleeyeen intee shireen waxay leeyahay dadka anagana ma tahay dawladeena nabad inoo la boqolkii boqol taageersanahay heel iyo ho iyo garabna waa siinayna waxay naga baahdaan waa u taaganahay leen kista tuugada ah ayaa anaga dadkii waalaaya markaas ay waxay rabaan in wadanka oo qalalaaso ay ka dhacdo nafla caari waayo jubooyinka waa lagu galay een gada waa lagu galay een gobolad xawmar raaba laga soo sifeeyay dadka nafla caari way meel ay maran ka silayeen imaraadkii iyo tikraydi xumeed iyo gabra iyo gruubkiisi iyo damul jadiid dadkii oo rabay inay umada Soomaaliyeed dhulka la maraan kubiba waxay ka xun yihiin area east africa dhan walaal yaa idhageysa si fiican arinta u dhageysa noo siisha garay program area east africa la dhahayo walaalayaal ayaa waxay noqon qorbtaa meel oo everyone oo mid kale mid kale ku taagan yahay ethiopia iyo maxaad Eritrea iyo Sudan iyo Djibouti iyo Somalia iyo Kenya iyo Tanzania iyo adiga iyo Uganda ha way shireen ee meel anay waxay furan rabaan guul iyo gobnimo ee Djibouti laga furan rabo oo la yiraahdo free trade zone suuq madow bay rabi jiray maashay inay ku hayaan oo beerka ikhlaaska lagu gato criminals way walaalayaal dambiilayaal lay way wallahi diinna ma matalan qabiilna ma matalan waxay rabaan meel oo bahala galeen ah oo bohol ah inay Soomaaliya ahaato sida meelaha kale ay ku jiraan ay yihiin oo waxyaabaha adduunka suuqa caalamka adduunka ala caadi loo kala gada karin lagu kala gato oo waxa laga taajiro oo criminals ka meesha hooyigooda oo noqdo ay ku dhuntaan oo nidaam ka jirin inay ahaatay rabaan walaalayaal marka dadkaas in la iska qabto way walaalayaa dadka waa in iska qabana dadka meel kasta waa in ugu soo wareejisana wallahi gacan iyo feer iyo haraanta iyo xabad iyo bamba iyo qarax iyo wax kasta inaad daba istaagno way wiilkaada ha ahaado gabadhaada ha ahaato in adeerka ha ahaado in abtiga ha ahaado walaalka ha ahaado wallahi banaanka soo dhig wallahi inuu waxba ku tareyn nin aslan badaroogaysan oo maskaxiisa maqan tahay oo diinta iyo islaamki iyo dhaqanki iyo xishoodki iyo cabsida ilaahay ba ka furto dhig islaam banaysto wax qarxinayo walaalayaal halka ay laga toogto muuye wax kale ma anfacaayo wallahi u bilaa ninkii hadda ka bacdiga soo daba qaylay mid la toogto imaan la dira wixii dawladda disha dhan waa al-shabaab dawladdan waxa dhihi lahaa midkii laga shakiyo shoot first ask questions later dadka hadaana dhunta loo gelin oo mid walba xabad la daba dhicin wallahi billahi kubaan inayna joogsanaynin mareykanka muddo badan baa dad laga FBI inta bilaaban dad waxa jira criminals la yiraahdo sidii machine gun kelly iyo baby face iyo bobby bunny and clyde iyo naftaas ay u keenay dadka meel kasta dhicid iyo dil iyo ku jireen mareykanka markii heer waxay noqdeen inay sameeyaan wax yaa shoot first and ask questions later ma ka shakisaha habaday horta ka bacdi hal raadiyo aha
انت بقول قف قرح لهد انت طبان قف لمن لهد انت لو عطان قف لمن لهد كان هرتا كتري والله كتري انا هداها اللي شقيها اللي كتريو دولد وانا سيدا كودا قنطا هديك لو والله او بالله وداد كاني نحريس ما انفع عيسو داد كاني وداد حيوان نئح او نظام درر او برتا صدون سنبه وحيكو جلين او داي قبيلات حنو جانجستر وروا جانجستر واحكا لما او داي قبيل اسكا ودا جانجستر واي جانجستر كما راح لو دواي ماشي اني اهاتو الربا بهول يبه لقلين انو اسكا بس اطلي الربا وحنا ما يقانو وحما قر يقانو وحما اخر يقانو حساب ما يقانو جامعات ما كسوا بحين وحما لها مركا ماشي هادي نظام يمادو او شهاده ايو وحبرشه ايو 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 لعق حلال ايو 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 هانتي حلال ايو لغو هرمر كيدا يمادو اصلا وحب اميال وحو نقونا كما الناس لا باس ونقونا مر ربا مركة عيال كا يرير وسوكي ريست قريها وديبو ربا اسبارد وديقنا اي ولعقت اللقيب صنا اي وحوق ودسكر امكا قبيلنا ومقعيس وكو شقينا وبين والله ادونك لنا كجرتا جامايكا كجرتا فلوريدا لنا كجرتا جانجسترز اكستورشن ساليرا دا والله وح ما في عادي اي واي دير نار وح دات او هد صوب بلاد قبيل اي كو شقينا وحاس وبين واي فالس فلاغ اليرا دا مركا ولا ليال ديجين انو مالك سجدت كاس كو داتو او امدين مالك سلقا قرحيو وحبنا ما تريسه كعنو اي نيمان كان دبا الفياش او حيوانين تا كرامه ك دمات شرفت ك دمات او دينتي اي اسلام ك اي حشود ك بخي او كبهوده ايغا كلا قيمه انن اهين ولا ليال اسك قبنو ا مير اسك سارنو دولتينا تاغيرنو عيدمدينا لعق اي خوق اي هيل اي هو اسكو درن هرت مانتا وحا غول اي غبنيما ان بقول عاثمات دد برتاي إنا يمدين ماشي أصاب بحين اسكو رجستر قرايين إن ونقضان فالنتير أهان اسبتالك حوق دالك اسكو رجستر قرايين فالنتير أهان نقوداويان عيدا مدين عرورتو هلدو دو وحيد داو عماما لبقارو أما حانو صد إنا بلاش كوداويان فالنتير سوا دقاتير بقول إيه اسبتالك حوق دالك الله هول قلينا فيديو ياشا مانتا ويكو جرين ماشي بقول أن يرى الدقاتير هرت تقول إجو إلهه رأ إلهه بركاته إلهه عمره جود علمه جود إبرته ومدى سكوس الدقيس نعيان إلهه أبركاته ودع عينينا دولا ليالو سيدا يسك درنبان ولا بهني هاي إنا عيدا كان جرب استاجن والله عيدا كان إنا لا هدينا عيدا كدينا قال لا لوش كرو طرحوا صعنا عيدا كهدا النجلا لكن ذهب كان مال كان هنتي ذي أنا أفرنا أو نفتو ذلك النهر رأي النجنا المال كان أهورنا ولا ليال مركز بأمان هلي كرنا لكن أنت عيدا كان أوجاجي سيهاي إمارات بأمانة ولا لوش سيناء قرحوا سمينا بكا صعد بأمانة أو دلي أهب ولا لوش سيناء قرح بدعائه مرك ولا ليال وأوجي الدين ضد ذلايو أو شقينا يو أو هرأو صعدو أيان نلجرو مرك ولا ليال ومدان أو سان أو شقي سنة سوسان أو أردي سو دا عدة كتهاي ولا يي النجف كانين أكف إيدي سنو قرا له هذا ولا له قرا له هذا واحد هنا والكلية ومدة الصومالية ها إسراع ذو إلهي نمحد ودني نمدها نقول بضيو أنا أنت سأدي كوسو جب جبينا أنت سا إيدين مسج كيجيها إيدين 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 فريا دين تنا حماتة داس مسلمين دين تنا dad la qarxinaayo muslimiin ah ma ogolo diinteena waxa leedahay quraanka wuxuu leeyahay gaaladii la dagaalamay wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribat alkhayl awliya e u diyaariya waxa awoodaan oo xoog ah iyo xariga fardaha marka isku diyaariyo ilaahay yiri is qarxiya ma dhihin diyaarina la isku diyaarinaa in gaalada iyo cadawga iyo wixii oo had gaalada jidka iska maraysa dil lagu marin xataa gaalka kugu soo duulo iyo gaalka danta xun ka leh iyo iska celi lagu yiri gaalada business la lama sameeyo kara ila lama sameeyo kara ilaahay ma dhihin diil la lama gari kara ilaahay ma dhihin meel oo ku yira daris lama noqon kartid wadankaada ma dhihin kara wadankaada ma dhihin kara ma jirto dadkan diinta baanta ah wataan oo quraanka ku qorneen oo kitaabka ku qorneen xadiiska ku qorneen walaalayaa been idin sheegin iyo diinta nagu soo gaban diinta waa naqana Soomaalida boqolkiiba boqol xaafid alquraan waa maxaan ugu dhac maxaan ugu dhaco diinteena been ugu sheegaa walaalayaa quraankii aan naqayna ma been ugu sheegaa walaalayaa قرآن كنا ده هاي قف نف ديد إيش دون كنا ديش عمل واين ده هاي وهذا نفنا ولا يسنا دون كنا نلاس عمل ما بينه ولا شيء ولا رجال قرآن كي ولكم في القصاص حياة يا أول الباب هاي ما بينه ولا شيء مركب قرآن كي دين تي بين نوع استعمال يعني بين بين أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض كتاب هاف كيسن ويقاضن عيان أي مالها أو قالت هلدي له دتك أو قالت راع وحيل قال إنه خذين وح ده هاي نص على قصو قاضنا نص كلو كميل اللي هادو فسير اللي هادو وحي عدي اللي هادنا وقيس على سكتيجا وأوجد دي مركو إنه برير تا إن كتاب كان الدين تين لا حرفه مركو ولا ليال
dadka ya warkooda la qaadin, ya amarkooda lagu shaqaynin, ya maxayd loo adeegin, hala iska soo bixiyo. Walaal, haddaa maanta naftaada la cabsatid oo tiraahdid ma sheegaa ninkaani, haddii kale waa laydilaa berriyo boqol qarxina aadna ku jirtid. Haddaa maanta lacag cashuur uu kaa qaado ama zake iyo waxay beenta ee sheega kaa qaado, lacagtaas berriyo adigi iyo boqol kale kugu qarxina. Haddii maanta adiga wiilkaada waaye usuga istiraahdid, berriyo xabadta kugu tiriyo boqol kalen qarxina. Walaalayaal, sugitaan dambe ma jirto, chaanis dambe leeyihiin ma jiro. Hadalkan wallaahi waa iga dhab. Shoot first and ask questions later. Midkii ummadda Soomaaliyeed soo dhexgalo jidka caadi soo socdo laga shakiyo, xabad ha lagu tiriyo, kabacdi su-aalaha la weydiiyo, laba hala baarbaar. Maxaa jiro intuu boqol qof qarxin lahaa isagana dhintuu shahiid noqdaa dhaanto? Wallaahi billaahi, no more. Maxaa jiro saahdeed acnana way ogaan lahaay inay chaanis ma jirin bal meesha lala soo mari karin. Markii madowga meeshan oo cawaanta ee Maraykanka maxay iska yeclaya madowga waa xayawaano. Inkastoo maxayd aan mibtakoorka uu dadka cadaan ku jiro, madowga qaarkood criminals waay. Madowga maxay hadda maxayd uga baqaan cadaanka meesha la iska yeclaya? Maxaa malaysaa madowga laga shakiya xabada lagu dhuftaa? Maxaa lagu dhuftaa? Because boqol maray askar xabadayaan, because iyaga dhanba waxaa waaye daroogo lay wadaan, iyaga dhanba wax le dhib le ka shaqaynayaan, iyaga dhanba wax oo nidaam iyo usluub yaqaana ma ah. Qasabay ku barteen, qasabay ku noqdeen inay qaanuunka raacaan. Midki la arkaba xabadaa horta lagu tirinaa, kabacdi la baaraa xabad ma watay, ma wadanin, qarax ma wada, ma wadin, daroogo ma wada, ma wadin. Markaa la dhahaa dad marka saas caadi ee loola dhaqmay, dad argagixise ee marka maxaa ka rabtiin walaalayaal? Maxaa calool jilaac iyo beer jilaac idinaha? Dad boqolaal qarax ilmihiinabay beerkooda iyo calooshooda banaanka maalinkaas ku daadiyaan, annaga maxaa calool jilaacan ugu qabna? Maxaa waaye walaalayaal? Dad naxariis aana noo qabin oo ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo annaga soomaalidaba inay baabiyaan rabaan, annagana yaa naxariis walaalayaal u haynin? Naxariis waa naga dhammaatay. Aniga shaqsiga ani haddaa maanta arko mid al-shabaab ah ama taageersan haddaa arko, wallaahi billaah inaan gacmihii ku ceejiya iga soo dhow, iska dhaaf inaan dowlad la sugay, ina anigaba ku janno tago. Wallaahi ninkii mid al-shabaab arko oo gacantiisa ku dilo, wallaahi billaahi muftina ma ihi anaa meeshaan ka dhahaayo, wallaahi waa u dhinto, wallaahi waa shahiid. Hadduu dilana jannadu galaa. Nimankaasi waa ilwu jihaada, wallaahi waa jihaad. Ninka oo al-shabaabka ah iyo wixii al-shayaadiin ah wixii dilo ama dhiig ka geysto ama gacan ka geysto ama dowlad u sheega, wallaahi oo billaahi u talaahi ajruhu cala allah, wallaahi ajir buu leeyahay. Maxaa jira dad fidna iyo dhiig ummadda Soomaaliyeed banaystay waaye oo gaalo iyo shisheeye u shaqeeya? Wallaahi inaynu gaalada iga ah iyagiyaa gaalada u shaqeynayo waddankeen rabaan inay qallaasiiso gaalada ee beerkeeni keliyaheeda ka galaan. Marka walaalayaal, yaan u calool jilcin, wadannimada ha nagu weynaato. Waddanka anaga iska leh, farmaajona ma laha, kheyrana ma laha, baarlamaankana ma laha, ummadda Soomaaliyeeda leh farmaajo iyo kheyrad idiin shaqeynayo waaye. Ku shaqeysta, la shaqeeya walaalayaal. Wixiina xoolihiinana ciidankiina u hura, nafta isku biimaynaya habeen imaalin, qarax hortaagan, maxaa dollarka labada dollar jeebka maxaa ugu wadataa haddii beri walaalkaa lagu qarxinayo walaalayaal? Marka ilaahay kheyr idin siiyo. Waa soo gabagabaynaa, ilaahay ummadda Soomaaliya dhibkaa ka qabto, annaga waa inaa hurdada ka kacnaa. Waxaan qaraxyada dhacna dowladeenna ma nacsiinayaan, dowladeenna farmaajo iyo kheyra qaraxa ma keenin. Ilaahay amarkiisu ku yimid iyo imtixaan ummadda Soomaaliya lagu imtixaanayo, iyo ilaahay inuu shuhaado naga qaato. Dadka dhintayna haddii maanta oo qarax dhicin xataa sarirtooda ku dhiman lahaayeen, yaala isdhihin farmaajo iyo kheyra iyo dowlad iyo waxaana keenay ma ahan. Yaa maxayd aladiina kutiba calayhim lqatlu lawallow ilaa madaajicihim. Ilaahay kuwii maanta qatliga u qorneed haddii dagaalka hujuri laheen, marjicooda waxaa waaye sariirahooda iska geli lahaayeen, ku dhiman lahaayeen. Marka walaa taquulu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa. Jidka ilaahay ku dhinteen dadkaas masaakiinka ka cadra waa shuhaado waaye, way nool yihiin, waa dhintay ma ahan. Ilaahay ruuxooda iyo naftooda ilaahay jannada ha geliyo, ilaahay ha karaameeyo, ilaahay rerkoodana sabar iimaan ka siiyo. Laakiin annaga inta noola dhibaato noo hartay, inta noola waxaan fiirsanaysaa dhibaato noo hartay walaalayaal. Oo waddankeenni a ilmaheenni iyo mustaqbalkeenni a usoo wadanay maalin ilaahay keena sidaa nagolay galaayo oo bahalla galayn raba in laga dhigo, annagee noo hartay walaalayaal. Marka walaalayaal, qof walba naftaada weydii, inta waddankaada muxuu ii qabtay farmaajo, muxuu ii qabtay kheyr? Hadhiina adiga maxaa u qabatay waddankaada, maxaa qabatay? Haddaana askarti caawinin, haddaana cod baxsanin, haddaana xildhibaan ka xunoo adiga qabiilkaada iyo jifadaada kasoo jeeda oo wasaq oo karaamo beelk oo dabadhilifka ee aan iska celin oo ciddaada iyo qabiilkaada sharafteeda aana u dagaalamin oo ninkaa ku mathalo oo xun aana igalaa xadhihin, mi si fiican ma ii mathashide? Haddaana maxayd ummadda Soomaaliyeed dhexda u gelin oo
wax kasta dhibaatada adduunka ku samaynaya aana maxay ka celinin ya. Marka dadka haddaana waxba ka qabanin oo adiga waxba qabanin, dee walaal waxba ha calaacalin. If you didn't do nothing, then don't complain. ما فاهمينه؟ مرك خير بعد رجينا إن شاء الله إلهي نحقها نوصل إرده. محمد عبد الرحمن بين باك ركتا والله it's okay ولا أركي دونا. يا الله بدنا بين كت أرجن. مرك إن أنا يوحى ودن كي يجعل أمد إذا جعل ليك صوما أنت لما لا ديدا وحي بين إحتاس أنا يو مك جرنا أي هذا أدي يوحى تاب بين وتقاند. وأهلا وسهلا أدي يوحى وتقاند قفل opinion كيسة وانتايرل كويه. مرك والله يا خير بعد رجينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.